بسم الله الرحمن الرحيم سورة وادا شبكة سولو جروبس دوت كوم ملاقا بارتو علميقا ICTU English وكباحا لغة أفكا سوماليقا مقاعيقو عبدالنا اسماعيل مروالبا واحد انقلاسو حريري كرتان info@sologroups.com Operating System and Application Software Activate Windows 10 Enterprise and Office 2016 Plus واحن استعمالنا KMS Speedo Portable Version 17.9 وصو بحي دماتك بشا سبتمبر لبادكون إيو 18 لبادة waa version cusub oo bedelaya aqaabka activation-ka lagu sameeyo isla markaana waqti walba active sifado uga dhigaya dhanka Office iyo Windows 10 Enterprise. Sida ku aragtaan waxaan isticmaalaynaa Windows 10 Enterprise oo ah 64-bit version kaasoo aan ka dhigi doono active aan ka dhigi doono isla markaana waxa halkan yaala Office ayaa ku duuban oo halkan aan soo dhignay Word iyo PowerPoint aan soo dhignay. Waraan waxaan weegaynaa Blanka iyo Windowga star ayaa tagaysa right click waxaad ku sameynaysaa this PC property ayaa tagaysa kadibna waxaan ku aragnaa Windows activation Windows is not activated waana Windows 10 Enterprise oo hadii aad ka download gareysaan linkiga aan soo diri doono hadii ay dhacdo in activation aanu lahayn aad si fudud ugu sameyn kartaan dhanka kale waxaan weegaynaa Office ayaan furayaa Word ayaa ugu horeeya iyo PowerPoint markii aan furno waxaan arkaynaa inu active yahay in kale laba jeer ayaan riixaya waxaan tagayaa file ayaan tagayaa kadibna waxaan leeyahay account waxaad aragtaa activation required ama waxa loo baahan yahay in active laga dhigo marka intan ayaa ku jirta excel powerpoint outlook waxyaal kale duwan ayaa ku jira ilaa iyo skype ayaa ku jira marka wuxuu u baahan yahay activation software ka desktop ayaa taala software kan waxaad ka download gareyn kartaan video-ga iminka aad daawanaysaan hostiisa ayuu yaalaa iyadoo ay ku qoran tahay download garee marka si gooni ah iyo link kale ma jiro video-ga iminka aad daawanaysaan hostiisa haddii aad eegtaan waxaad ku arkaysaan link ah download garee waana software-kan la yiraahdo KM Speedo Portable version 17.9 oo dhammaadka September 2017 soo baxay oo si fudud active uga dhigaya cod ayaa la socda oo kala duwan waan arki doonaa hadda isaga ayaad furaysaa marka aad furtid wax kala sameyn maysid Auto Pico ayaa right click ayaad ku leedahay waa muhiim run as administrator ayaad leedahay wax yar ayaan sugeynaa markii aad maqashid program complete oo cod ah oo background ka socda haddii uu computer-kaaga leeyahay ama laptop-kaaga uu leeyahay speakers waxaad maqleysaa program completed marka wax kale ha sameyn wax walba isaga ayaa qabanaya right click ayaa lagaa doonayaa run as administrator markii aad sidan u riixdid waad maqleysaa cod ayaa gadaal ka socda affirmative program complete ayuu ku leeyahay markuu yiraahdo waad xiraysaa waxaad aadaysaa star ayaa tagaysaa right click ayaad sameynaysaa property ayaa tagaysaa maxaad aragtaa windows is activated isla markaana update ayaad ka dhigi kartaa version-ka ugu dambeeya haddii aan kanaan ka baxo waxaan tagayaa office-kii word ayaan tagayaa isaga ayaa laba jeer furayaa file ayaan tagayaa account ayaan tagayaa product activated Microsoft Office Professional Plus 2016 waxaan kaloo tijaabinayaa PowerPoint oo isagana halkan yaala markii uu furmo kan ayaan furayaa oo aan kaga sameyn karo hore template noocii aan doono file ayaan tagayaa waxaan leeyahay account product activated Microsoft Office Professional Plus 2016 is activated marka uma baahna wax complicated ma ahan wax isku dhaxyaacsan ma ahan antivirus kuna ku tijaabinay waxaad u baahan tahay oo kaliya in aad furtid software-kan run as administrator waxaad sugeysaa ay shan ilbiriqsi wax ka yar cod ayaad maqleysaa haddii kale ay shan ilbiriqsi kadib active ayuu si automatic u dhigayaa marka ugu dambeyn waxaad iin sheegayaa software-kan waxay hoos taallaa video-ga iminka aad ka daawanaysaan shabakada solargroups.com haddii aad member ka tihiin wixii macluumaad ee casharkan casharada kale mar walba waxaad ku soo diraysaan info@solargroups.com anigoo ah macalin cabdinaasir intaa wada kulmi doona waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh